iyo macallimiinta dugsiga hoose ee Axmed Dhagax ee ku yaalla degmada Ibrahim Koodbure caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad ballaaran oo soo agaasimeen isla markaasna ay u jeedadeedu ahayd ardayda fasallada 8aad ee sanadkan ka baxaya dugsigaasi oo ay u sameeyeen munaasabad sagootinaya ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose ee Axmed Dhagax ardayda la sagooti iyo mas'uuliyiin kala duwan waxa uu horeyn halkaas ka hadashay maamulka dugsiga hoose ee Axmed Dhagax waxaanay ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa dugsiga ay soo maray halkan waxaan maanta ka baxaya oo ka qalin jabinaya dufcadii 72-aad ardayda tiradu waxay ka kooban tahay 250 arday oo isku jira gabdho iyo wiilal maanta macallimiinta dugsiga Axmed Dhagax dhigta tiradoodu 40 macallimiin oo isku jira maxaa hayday gabdho iyo wiilal waa macallimiin khibrad u leh waxay aqoontooda waa macallimiin jaamciin ah qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga oo halkaasii ka hadlay ayaa yidhi fasallada ardayda sidaa daraaddeed maanta wuxuu marayaa 22 fasal kelinka hore waxaa shaqeeya 19 fasal kelinka dambena waxaa shaqeeya 12 waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka waxa aanay ardayda ku bogaadiyeen dadaalka aqooneed ay barteen waxa ogaataan waxbarashadii meydan dhammayn markay imtixaanka ka baxdaan maskaxdaada geli weli waxaad joogtaa meel hoose waxaan idinkula talinayaa oon idiin sheegayaa inaad halkaa ka sii wadaan qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi hoose ee Axmed Dhagax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay soo bandhigeen cilmiga ay barteen